guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay hakinta doorashada kursigii dhawaan loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya professor maxamed sheekh usmaan jawaare qoraal kooban oo kasoo baxay guddida ayaa lagu cadeeyay in cabasho xoogan ay ka timid qabashada kursigaasi isla markaana la hakiyay ilaa iyo inta xal buuxa laga gaadhayo warka guddida ayaa waxaa lagu sheegay in mahadcelin iyo bogaadin loo jeedinayo guddida doorashooyinka maamulka koonfur galbeed oo la sheegay in si hagar la'aan ah ay u wadaan hawsha doorashada iyada oo ay kuraastii ugu horreysay xildhibaanada golaha shacabka maanta ay ka dhaceen magaalada Baydhabo haddaba iyadoo ay ka imaaneyso cabasha habraaca loo maray kursiga tirsigiisu yahay 103 iyadoo guddida fiid ay yeesheen shir ayaa waxaa isku raaceen in la hakiyo doorashada kursigaasi waxaana la farayaa guddoonka iyo guddida doorashada koonfur galbeed in la joojiyo qabashada doorashada kursigan 103 ilaa amar dambe amarkan hakinta ayay guddidu sheegeen inuu soconayo ilaa inta uu guddidu ka xalinayo tabashooyinka kasoo yeeray habraaca loo maray dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya professor dhanka kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya gudoomiyaha ayaa u tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay 182 isaga oo helay codad gaaraya 88 cod halka musharrixii la tartamayay lagu magacaabo faisal uusan helin wax cod ah waxaana halaabay sida ay guddidu sheegeen 12 cod natiijada kasoo baxday iyo guusha mursal ayaa waxay ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay marka loo eego habka loo qorsheeyay ayna u dhacday doorashada lagu qabtay magaalada Baydhabo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maanta waxaa ka dhacday doorashada laba kursi oo kala ahaa 107 iyo 107-1 maamulka koonfur galbeed ayaa noqday goobtii saddexaad ee lagu qabto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya dhinaca kale dib u soo laabashada gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli koonfur galbeed lagu eedeeyey inay soo ristaa ku sameysay gudoomiyihii isaga ka horreeyay ee jawaari oo toddobaadkii hore gudihiisa ku soo laabtay muqdisho ciidaha rasmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA TV muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys tayo waa telesom